xisbigaan waxaan ka xunnahay dhimashada iyo dhaawaca dalkeena ku soo noqonaya waxaan idinku baraarujinaynaa inaad Ilaahay ka cabsataan inaad joojisaan dhigina daadanaya Soomaaliland maanta waxaan arkaynaa xaaladeedu halka barayso waxay u baahan tahay duco uma baahna afartii qof ee wada yaalay in iyagu dib isku cunaan mid aan muslimaanta wasiirka arrimaha gudaha taliyaha ciidanka booliska taliyaha ciidanka qaranka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland dadkaagani waa dadkiinii waad mas'uuliyiinkaadu haydeen inaad ka aamustaan ood eray oran weydaan ood baaq diri weydaan ood amar bixin weydaan waxayna tusaysaa inaan dalkan iyo dadkan iyo ummadan isku dhimanaysa walaalaha aan la xajalo laga lahayn waxaan arkaynaa maanta bulshadeedii dhibaato dhaqaale haysata waxay naga daran maamul xumada beenta ay ummada u sheegayaan waxaan arkaynaa sarifkii waxay noo sheegayaan bangigu inuu maray 875 suuqana wuxuu ka marayaa 920 ummadani been intee ku sii noolaan kartaa waxaan halkan taasi uga dareynaa dadkii shalay iyo doraad iyo ayaamahanba ku dhimanayay deegaanka cali saahid iyo balasamatar iyo ceel afweyn waxaan aad iyo aad uga xunnahay dhiigga walaalaha ah ee soo noqnoqonaya ee gubanaya waxaan ugu baaqaynaa dadka ehelka ah ee isdhalay ee islaamka ee wada degan ee inayni abtigiya ee aan qiyaamaha oo dhaca mooyaane sinaba u kala guuri karin ee ilaahay isbaday ee isku deegaanka inay dhiiggooda daadanaya ee eholkooga dhimanaya inay joojiyaan inay isku naxariistaan inay ilaahay kaga cabsadaan dhiigga aruurba daadan islaamka waxaan leenahay ilaahay idinku iski baday meeshaana waad ku wada abuurantihiin mana kala tegaysaan qof kastaa maalinta u dhintu buu deegaanka ka tegaya cid idiin imanaysa oo idiin labadiina qolo isku kiin dhaantaana ma jirto xisbi ahaan waxaan ka xunnahay dhimashada iyo dhaawaca dalkeena ku soo noqnoqonaya waxaan idinku baraarujinaynaa inaad Ilaahay ka cabsataan inaad joojisaan dhigina daadanaya waxaa dhici doontaa ama dhici kartaa ama qur-aankuba inoo sheegay haddii dhiigga islaamku uu daato oo fasahaadku bato in ilaahay dhulkaba dhalo rogo soomaaliland maanta waxaan arkaynaa xaaladeedu halka barayso waxay u baahan tahay duco waxay u baahan tahay ummadeedu inay garabka isqabsadaan gacmaha isqabsadaan meel u soo wada jeestaan uma baahna afartii qof ee wada yaalay in iyagu dib isku cunaan waxaan aad uga xumahay oo kale oon xisbi ahaan aan ka xunnahay inaan wax tallaabo ah oo xukuumaddii ummadani ay lahayd ay qaadaysaa oo shacabkoodii ay iscunayaan aanay jirin may awoodi waayin inay kala dhex geysa ciidan may awoodi waayin inay u gurbato waxaan u baahanahay wax hadal dhaafsiisan xukuumadda waxaan ugu baaqanahay tallaabo degdeg ah inay qaado shacabkeeda iskumaadayana ay kala dhex istaagto tallaabana ay ka qaado ciddii gardarrada leh haddii kala dambaynta iyo amniga iyo maamulku meesha uu ka baxo fawdadaasay dhalaysaa xukuumadda waxaan leenahay war dalkan idinka ka mas-uula halkaa maanta waxaa inoo jooga oo og taagan ciidankeenni qaranka ceel afweyne waxay u jirtaa kiilomitiro kooban markay balaayadu dhacaysay 300 askariyo la geeyo oo inta aynu dib u hawsha u gelayna ama aw ciidankeennu jihada ba la qaadayo inay halkaa shaqo ka qabtaan lama awoodi waayeen waxaanu ka xunnahay ilaa hadda inaanay aamusnaanta wasiirka arrimaha gudaha taliyaha ciidanka booliska taliyaha ciidanka qaranka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland dadkaagani waa dadkiinii waad mas'uuliyiinkaadu haydeen inaad ka aamustaan ood eray oran weydaan ood baaq diri weydaan ood amar bixin weydaan waxayna tusaysaa inaan dalkan iyo dadkan iyo ummadan isku dhimanaysa walaalaha aan la xajalo laga lahayn waxaan idinku baaqanaynaa oo idin soo jeedinaynaa qaranka idinka maanta ka mas'uula wax kasta oo dhacana idinka la idinkala xisaabtami doonaa
mid ifka joogtan ee kale kala xisaabtan bi doonay inta ifka jaleen joogno maalinta aakhira la tagana waxa laga la xisaabtan bi doona madaxweynaha jamhuuriyadda muuse biixi abdi ayuu ilaahay weydiin doona wax kasta oo dalka ka dhacaya ummadani waxay la dhibaateysan tahay aafooyinkii kala duwanaa ee intu madaxweynahaani taladan dalka haya ama xisbiga kulmiye taladan dalka hayay ka dhacay waxayna soo galay raad kulul raad abaareed raad colaadeed raad dhaqaale raad ceebeed oo qarakan lafjab iyo ceeb ku ah intii uu madaxweynahaani joogay haddaynu soo tirino marxaladii dhacay waxaan qiyaasi karnaa maaha waxaan soo ilaahay baryana in ilaahay taa inaga joojiyo maalinta uu madaxweynahaasi doorasho qabtay ee uu halkaa ka dhaqaaqana ummadaas ilaahay uu isku soo celin doonaa waxaan doorasho ahayna ummadaasi isugu imaanayso maamulkaasoo la bedelay mooyaane dalkeenaasi saldhigi maayo waayo talxumo waa taalkayna dhigtay talxumadu baana maanta ilaa hadda dadkeenaasi isku dilayaan waxay arki laayihiin hoggaankoodii iyo maamulkoodii iyo mas-uuliyiintoodii oo aan wax la jeclaa u haynin aad iyo aad baan uga xunnahay waxaan arkaynaa maanta bulshadeedii dhibaato dhaqaalaha haysata waxay nagaga daran maamulxumada beenta ay ummadda u sheegayaan waxaan arkaynaa sarifkii waxay inoo sheegayaan bangigu inuu maray 875 suuqana wuxuu ka marayaa 920 ummaddani been intay ku sii noolaan kartaa ummaddan mid dhaqaale iyo mid duruufo nololeed iyo mid amniyo maanta way soo wajahday waxaan u baahnay inaan gurba samayno aad iyo aad baan uga xunnahay halkan waxaan u soo istaagnay inaan fariintaa gudbino ay ka xun yihiin hoggaanka sare ee xisbiga iyo musharaxa iyo guddoomiyuhuba masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fibre optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121